Somalie toso iskutir sadae hadbakina tagdarane tagera wiligine. Soo jeedin iyo markan ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay dhammaan xarumihii maamulka degmada Dhuusamareeb iyo hoggaanka Ahlusunna ayaa la soo warinayaa in loo diiday in magaaladaasi ay ka baxaan, sida warkan Dhuusamareeb uu kaga soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxo. ciidamada Ahlusunna ayaa waxay isaga baxeen qaybo ka mid ah xarumihii ay ka degenaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. ciidamada Ahlusunna ayaa waxay faaruujiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee ay ka degenaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. ciidamada militariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa si nabad ah kula wareegaya xarumihii ay baneeyeen ciidamada Ahlusunna. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saaka aroortii hore ayaa ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Gurceel kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb Cabdilaahi Cabdi Dhoodi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen. Aniga hadda waxaan hortaaganahay degmadii Dhuusamareeb ee iridaydii magaalada. Hadda joogu waa nabad xabadu kama socoto. Saakana waxaa la wareegay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la wareegtay xarumihii degmada Dhuusamareeb. Waxa badan oo kama socdaan hadda adeegii guud oo bulshadana waa iskooladii waa la fasaxay, xabadona kama aysan dhicin magarad. Kolleyba dib waxay ka noqon doonto maqaan, laakiinse hadda ka hor xabadu kama dhicin. ciidamadii Ahlusunna xoogaga ahaana magaalada waa ku jiraan, kama baxsanaa, xaruntii ii jira waa degan yihiin. Haddee talada ilaahayba haysta insha allah tacaala nabadan ilaahay ka baryayna ma jirin, wax heshiisa ma jirin, heshiisna ma dhex marin. Shalay mataban ay dowladdu weerarto xoog ku qabsatay, shay baa ka dhacay nina ku dhintay, dadba ku dhaawacmay Gurceel, dad dumaraha ku dhaawacmay saakay 12-kii degmada Dhuusamareeb xarunteeda la wareegay. Marka hadda heshiis ma jirin, heshiis lama dhihi karo. hay'adaha ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxay xireen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. hoggaanka Ahlusunna ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta injiga ee magaalada Dhuusamareeb. goob joogayaal ayaa sheegaya in ciidamada ay sugayaan amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la sheegay in hoggaanka Ahlusunna loo diiday inay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb. xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay mid laga dareemayo dharqaaq ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Maxamed Cabdiweli Tooxo, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Ahlusunna ay deegaanada Galmudug ka wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah qodobadii lagu heshiiyey. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Gurceel ayaa mar kale eedeen u jeediyey hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. wasiir Sibriye waxa uu sheegay in qaabka Ahlusunna ay wax ku doonayso uu yahay dib u noqosho sidii looga bartayna uu maanta dhaqankoodu ka beddelan yahay. waxa uu sheegay in culimmada looga fadhiyo in dantooda gaarka ay ka hormariyaan tan Galmudug. waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlusunna sidii aan ku soo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay. ummadda Galmudugna u sheegnay ninkii gabyi lahaa ku gabyey waa dib u noqosho. dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanan ku taagnayn, ha sababinina idinku mid yaroo idiin gaaro meel cidiiriyo ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye waxa uu sheegay in Dhuusamareeb uu ugu tegayo madaxda Ahlusunna, isla markaana dowladdu ay ku dadaali doonto qancinta Ahlusunna, isagoo ugu baaqay in danta Galmudug ee dowladdu ay waddo aysan hor istaagin. annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlusunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaha la siiyo. qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka rogano meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax iyaga la tagno. hadday gacanta ugu jirto qof leh 1-2 ha la ii yeelo,
haddii kale waxba ma soconayaan. ewelna aan isla sheegnay ahlu sunna deegaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq kule, waxaan aadaynaa ruusama reeb in la yidhaahdo tu waa noo yarteen markii hore waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raabaysta. khilaaf xooggan oo ka dhashay magacaabistii guddiga farsamada galmudug ayaa hadda ka dhex taagan ahlu sunna wal jamaaca iyo dowladda.